dalka iyo qaranka iyo mas'uuliyad bay ga saaran ma sha Allah dar ilaahay inaan u baxo oo meel kasta ka wacyi galiyo waan jeclahay inkastoon bariyahan wacyi gelintaan badiyay anti waxaan oo wanaagsan qiyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba halkan waa Somali YouTube oo aad kala socotaan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda dhaqanka fanka iyo waliba arrimo kale oo quseeya Soomaalida haddaad saaxiibna la tahay thank you haddaad nagu cusub tahayna fadlan gambaleelka riix oo nagu soo biir waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka fanaanka weyn ee reer Somaliland Maxamed BK ayaa dhawaan abaalmarin qaali ah lagu guddoonsiin doonaa magaalada London ee dalka Ingiriiska abaalmarintan oo sanadkiiba ay bixiso shirkad ama hay'ad ka dhisan dalka Ingiriiska oo qiimaysa fanaaniinta ayaa sanadkan loo aqoonsanayaa fanaanka Maxamed BK inuu ka mid yahay fanaaniinta ugu codka qurxoon geeska Afrika taas oo abaalmarin lagu guddoonsiin doono fanaanka Maxamed BK oo ka mid ah fanaaniinta geeska Afrika lagu jecel yahay bilad sharafkan ayaa sanadkiiba mar la bixiyaa isla markaana waxa loo qiimeeyaa fanaanka inuu leeyahay cod tulmoon isla markaana ay jecel yihiin ama ay daawadaan ama ay dhageystaan dad aad u tiro badan oo malaayiin ah taas oo keentay in fanaanka Maxamed BK lagu soo xusho inuu ka mid yahay fanaaniinta ugu saameynta badan geeska Afrika waa dalalka dhaca geeska Afrika waxaana sidoo kale biladaasi lagu guddoonsiin doonaa gabar kale oo Suudaaneys ah oo fanaanad ah oo ayadana la sheegay inay ka mid tahay gabdhaha ugu codka qurxoon geeska Afrika fanaanka Maxamed BK ayaa taageero badan ku leh geeska Afrika waxaana si weyn loo dhageystaa heesihiisa waxaana lagu wadaa in dhowr toddobaad kadib ay xaflad weyn ay ka dhacdo magaalada London loona aqoonsado BK inuu ka mid yahay fanaaniinta waaweyn ee geeska Afrika isla markaana dadka ay jecel yihiin hay'adan qiimaysa fanaaniinta ayaa sidoo kale waxay sanad walba ay guddoonsiisaa bilado iyo waliba dhaqaale aad u tiro badan fanaaniin kala duwan oo dalalka caalamka laga soo kala xulo gaar ahaan qaaradaha oo dhowr dalood la isku raacsiiyo waxaana lagu wadaa in fanaaniin kale oo caan ah oo ka kala socda wadamada adduunka lagu guddoonsiiyo abaalmarinta la guddoonsiin doono fanaanka Maxamed BK oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed gaar ahaan fanaaniinta reer Somaliland BK ayaa sanadihii dambe si weyn u soo caan baxay waxaana si weyn loo jecel yahay heesihiisa oo dadka qaar ay u arkaan inay murti ay ku dheehan tahay fanaanka Maxamed BK inkastoo ay jiraan shakhsiyaad dhaleeceeya isla markaana ku cunsuriyeeya mabda'a uu aaminsan yahay oo ku aadan in deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale marka laga reebo dad badan oo waxa jira afka Soomaaliga ku hadla oo si weyn u dhageysta heesihiisa isla markaana la dhacsan qaabka uu heeso iyo masraxiyadiisa iyo codka tulmoon oo eebba uu siiyay fanaanka Maxamed BK ayaa wuxuu naqanayaa fanaankii ugu horeeyay hay'adan Ingiriiska biladaha bixiso oo Soomaaliya ay siiso biladaasi waxaana bilada la socota xoogaha dhaqaale oo aad u fiican waxaana dhanka kale shakhsiyaad ku sugan magaalada London ay wadaan inay qabtaan dibadbaxyo ka dhan ah Maxamed BK ayagoo ku andacoonaya in magaalada Muqdisho hore uu ugu gafay isla markaana uu u saluugay taas ayaa laga yaabaa in dadka qaarkiis London ay ka dhigaan laakiin ma aha dibadbax sidaas u sii buuran Maxamed BK oo hadda loo qorsheeyay in la siiyo bilada geeska Afrika fanaaniinta ugu codka macaan asiga iyo gabadha Suudaaneeska ayaa biladaasi aduu ku guuleystay wuxuu naqan fanaan aan laga daba hadlin isla markaana ay caalami ah bilada iyo waliba dhaqaale aad u badan ay siiyeen hadda wixii ku soo kordha bilada Maxamed BK